waa tahay tartanka qaybtii labaad ayaa laga dhul sugayaa daawadayaasha garoonka ku sugan ayaa naawilaya sidaad wada arkaysaanba iminka isla mar dhow ayaa la filayaa inay soo galaan qaybtii tartanka qaybtii hore kasoo qayb qaatay 5 kilomitir ee ciyaaraha xubinta ciyaaraha fududa ee Soomaaliland ay qabteen ayaa iyagu soo gabagabowday oo lagu kala calaf qaaday mar dhow way soo geli doonaan waa kuwan fuudayna soo saareen way soo galeen inamadii baa soo gelaya inamadii saxaafadda ee la socday hor yaacyay orodka isla markaa muuqaal qaadista ahaa ayaa soo galay runaanti qalabkoogii gacmaha ku sitaan heegan waxay ugu jiraan si ay markaasi bulshada ugu shaqayn lahaayeen ay u sawiri lahaayeen weli waxayna soo gaadhay gaadiidkii orodka hor yaacyay isla markaa soo gaadhay Hargeysa Stadium waa kamaradmaanadii kala dadweynaha saxaafadii madaxa bannaanadii tii dowladdaba waa kuwa soo galay waa 10 kilomitir buu ahaa ininkii ugu horreeyaa soo galay garoonku ku soo wareegayaa runaanti garoonku ku soo wareegayaa garoonku ku soo wareegayaa oo haddaba socoto mooto inamadii si joogta isku soo daba soo gelayaan garoonka garoonkii la soo wareeganayaan waxay ka soo yaaceen buurta kala jeexan 10 kilomitir buu ahaa tanti koobad weli inabadi ayaa garoonka ku soo wareegaya runaantii tartanka 10 kilomitir bay ahayd xabiibay u kal
السلام.